مدحوينها قرن كسومالي لان مدن موسى بيحي عبدي ايا سلاتي جمعها قار كمدا ددوينها قرد قد مقالدا هركيسة كلتو كدي مساجد كتوفيق وكويا لحافظة مسالها مساجد كاسي او اتبادن وخطبة سلاتة جمعها كقلو شيخ عاكا مصطفى حاجي اسماعيل هارون سلاتة كدب dadweynaha ku tukanay masaajidka ayaa ku soo xoomay madaxweynaha ayagoo qaar koodna salaanta la gaaray xildhibaan maxamuud maxamed yaasiin deeg oo kamid mudanayaasha golaha guurtida oo isna kamid ah dadweynaha ku tukanay masaajidkaasi ayaa isna dhinaca madaxweynaha doonayay inuu salaamo hase ahaatee waxa uu sheegay salaanta madaxweynaha uu ku hor istaagay taliyaha ciidamada ilaalada aqalka madaxtooyada xildhibaan deeg oo aan la kulmay waxaan kala sheekaystay balsidii xaal maanta u dhacay waxaan helay nin wali ololii ku jiro oo aan ogeynba in wax la kala helay oo madaxweyne qaran jiro oo aan dadku kala xigin nimaan waxaaba ka warheyn baan helay markaa waxaa iga xigay markaanu gacmaha sidaa yidhi ee waan soo kaco mabaana arkin markii hore waxaan loo sheegay imaamkiiba markiiaanu salaadii dhammaynay ayuu yidhi waxa inala tukaday madaxweynihii qaranka oo halkan fadhiya kelmaddiisana waan siinaya markuu kacay uu kelmaddii sheegay ayaan soo kacay dee waxay hal safkii ujeeday safkii ku xigay ayaan isa soo taagay kolkaa labada gacmood buu nin anigu mabaan garanayn taliyihii madaxtooyada inuu yahay iyo isagoo sii jeedo safaari suu xidhan buu dheegow joog adiga laguma ogola kuraasaan ku yidhi maanaan lay ogolayn ha mada ii diidan ha dewaayeelka umaano waa noqday wax alla wax kale oo dhacayna ma jiro waxaanan ku arkay dee nin muuse biixi madaxweynayaashii kale oo hore la sumad maaha askartii yaaci jirtay iyo wixii garab taagi jiray iyo askartii gaadhkahan jirtay iyo masaajidka taagnaan jiray midnama joogina inama dhar cadun baa la socday waxaan ka garanaya jeerankii boliiska ina fadal oo nin weliba dharkiisii jimcaha sito markii dambe la baxayna waddadii bay mareen oo lama moodayin badee maqanaysa inuu madaxweynihii dee madaxweyneyaal waxayna soo maray tabtii afweyne uu dhanka gagaabagagagaagoo ayuunbaynu naqaanay runtii madaxweyne ka suma duwan ayuu ekaa laakiin kaasi muuse biixi la shaqayn kari maayo oo muuse biixi wuxuu doonayaa dadka inuu wada walaaleeyo ninkan maanta arkaayina adigu joog dheego war maxaa dhacay adiga laguma ogola war ma dheeg baad madaxweyne soomaalilana ka hor joogsanaysa xildhibaanka ayaan weydiiyey bal inuu waxa uu u malayn karo ee taliyahaasi ugu diiday inuu madaxweynaha salaamo maya wax alla wuxuu igu qoonsaday iyo inankaa wax noo dhexeeyey iyo aqoon aan u lehay ma jirte waxaan ku yidhi waxaa ku jiroon curfigii ololaha inuu dheeg aag wadan ugu ololeynayo unbu garanaya markaasu maan ka soo qaadanaya wax kale ka soo qaadan maayo madaxweynaha wax fariin aad u diraysa ma jirtaa laguu diiday inaad salaato waxaan u soo dirayaa salaam baan u dirayaa waan arrimaha faraha badan ee uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore waan ku hambalyeynayaa waxaana leeyahay halkaa kagahay haddii eebayd maayo taladaadu qaranka inaan cidi kula lahayn oo adiga lagu doortay ogow oda iyo habar kala toonayaa lagala tashanaya waddanka adiga ka taliya waddanka taladiisa hagaaji oo mucaad iyo maxaafid adaanoo madaxweynehe dadku ha kuu sinaado xildhibaan deeg ayaa ka mid a mudanayaasha golaha guurtida sida oo kalena ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee waddani xildhibaanka ayaa hore wakhtigii ololaha doorashada si weyn uga soo horjeeday madaxweyne muuse badri koosaan maxamuud telefishinka eryal hargeysa